دولد ودنك بورتقيسكو وحا ايها شاي ترابا إلا ايو افرتن ايو الليح مهاجرين كيمي مركب كيسا متبحينتا سقال كميدا مهاجرين تا او ايو دين عودا كيمي ودنكا سي لغو مقعابو صوماليا ايا وحا اي كنو ليهين ديگانكا لغو مقعابو ميراندا كورفو او احتولو كتا لبرتماها ودنكا سي بورتقيسكا عيدروس محمد او كميدا داد كاسي قحونتيغا هي سوماليدا هي يغو جوغا ميشا لغو مقعابو ميراندا كورفو او كتا لوطن كاسي بورتقيسكا ايا وحا او يري to come in Portugal وحا آن دور تايين آن هلكن إما دو بورتقيسكا هدبا وريا تلفيشن او كاترسان تلفيشن كويا لوطن كاسي انجريسكا ايا عيدروس محمد وحا اي ويدي سي محاد كو قيد ودنك بورتقيسكا مركا لغرر رونالدو What did you know about Portugal besides Ronaldo? Portugal was swing from Europe to Turkey. عيدروس محمد ايا كتشوابي او وحا او يري ودنك بورتقيسكا وان اوغا مركي ان داودا يورو 2016 danka kale Hamse Hassan oo isaguna kamid aha sagaalkaas muhaajiriinta ee ku nool Miranda Corfo oo ah tuulo yar oo ku taala bartamaha waddankaas Portugiiska ayaa waxa Hamse hadaladiisi kamid aha I like Portugal super like waan jeclahay Portugiiska waa waddan aad u qurux badan wax walba waanu ka helnay waddankan Portugiiska sida caafimaadka iyo waliba cuntada danka kale xamse waxa oo hadaladiisi kamid aha wax walba waa runtii gurigan waa mid fiican intii lagu jiray tiraba 18 bilood qoxoontiga 18 jirka ah ee ka yimi waddankaasi lagu magacaabo Soomaaliya waxa ay ka faa'iideysan doonaan caawimada ay bixiso hay'adda lagu magacaabo ADFB oo ka shaqeysa dhowr gobol oo ku yaala waddankaasi Portugiiska haweeneyda lagu magacaabo Limos oo ka tirsan hay'addaasi ADFB ayaa waxa ay tiri waxaan heshiis la galnay adeega socdaalka iyo xuduudaha kuwaas oo aanu ka helno qadar lacag ah waxaanu la soconaa ballamaha dhakhtarka iyo haddii baahi cisbitaalla qababa waxaanu u baahanahay inaanu iskuullada qaarkood tagno waxaanu ka caawinaynaa sidoo kale dadkaasi muhaajiriinta dhinaca waxbarashada kadib waxaan ka caawinaynaa iyagu inay helaan shaqo isdhexgalka shaqada xagga suuqa dugsiyada iyo weliba tababarada xirfadaha ayay tiri gabadha lagu magacaabo Rita Limos oo ka tirsan hay'adda ADFB Fawzi Rashid oo ah qaxoonti ka shaqeeya saldhigga ayaa waxa uu yiri hay'addani waxa ay heshay daraasiin muhaajiriina tan iyo sanadku markuu ahaa tiraba 2015 qaar ka mid ah waxay leeyihiin nolol madax bannaan guri iyo weliba shaqo Fawzi Rashid oo ah kurdi asal ahaan ka soo jeeda waddanka Suuriya ayaa hore ku waayay xaaskiisii iyo weliba wiilkiisii dagaalka waddanka Suuriya Fawzi Rashid waxa uu sidoo kale uu yiri waxaan ku haystaa saaxiibo badan halkan waan garanayaa qof walba wuu og yahay waxaan tixgelinayaa aasaasihii hay'addan waa iska qoyskaygii oo kale wariyaha ayaa waxa uu sheegay Miranda Corfo oo ku taala bartamaha waddankaasi Portugiiska inay horeba u soo gaareen halkaasi tiraba ilaa iyo 68 muhaajiriina laakiin tiraba 24 ka mid ah ma aysan doonaynin inay sii joogaan halkaasi Saciid Axmed Tamreyse wararka telefishinka caalamiga ah ee Star Burco